soomaaliya iyo etoobiya taariikhda ka dhaxaysa aad uga dharagsan oo maanta ka dhex leh xudur etoobiya ayaan nahay annaga ee egibt na looma keeni karo ciil caloolxumo qabkii soomaaliyeed oo meel liidata la geeyey iyo soomaalidii qabkii ay sheeganaysay oo u muuqda in been abuur uu yahay xudur waxaa ka dhacay wax qof kastoo soomaali ah uu ka naxay hooyooyin aabbayaal waay u jooga ayaa bannaanka loo soo saaray shacab dhallinyaro u badan oo aan aqoon badan lahayn wax laga hadlayan aan fahamsanaynna bannaanka ayaa loo soo saaray etoobiya ayaana qasbaysa dadkaasi in ay boorar soo qaataan oo yidhaahdaan wey need etobia we dont need egypt uma baahnin iaetoobiya ayaan u baahannahay ee uma baahnin masar ceebtii fadeexadda ka taagan xudur ayaan eegaynaa odayaal aaaio todoadii dagaalkii ka qayb galay ayaa ku dhex ooyey meesha oo lama filaan ay ku noqotay kadib markii been loo soo sheegay oo lagu yidhiy bannaanbaxa etoobiya looga soo horjeeda soo baxa marky meesha yimaadeen etoobiya logu taageeray muuqaalkan waxaan eegaynaa fadeexadda duul hoganaysa madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagreen haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xiddigaad tyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay a agosto a wxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu kahor marne xudur waxaa ka dhacay wax qof kasta oo soomaali ah ihaano ku ah xudur waxaa ka dhacay wax kasta oo qof kasta oo soomaali ah maalin uusan ku riyoonin in dad odayaal ay ku jiraan hooyooyin ay ku jiraan goobjoog uu ahaa afartii wixii dhacay ee etoobiya ee soomaaliya dhex maray goobjoog uu ahaa toddobaatanio toddobadii wixii dhacay goobjoog u ahaa ilaa iyo i wii ethoobiya iyo soomaaliya dhex maray in maanta ay ka dhex yidhaahdeen xudur wei need ethopia we dneed egypt uma baahnin egypt ee waxaan u baahan nahay ethoobia arrintan waxay god dheer ku ridaysaa wixii ay dadka soomaaliyeed qaarkood aaminsanaayeen ee ah in soomaalidu ay qadiyad iyo qab iyo kibir aku dheeraysooo dulkeeda aan lagu soo xadgudbi karin laakiin waxa xudur ka dhacay waa bannaanbax weyn oo boorar dadka loo soo dhiiboy warqado lagu qoray etoobiya ayaan rabnaa egybti nooma imaan karto etoobiya wax badanay noo qabatay etoobiya waa walaalaheena etoobiya ayaan anagu la jirnaa arrintan waxaa ka dambeeya maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareyn dad badan oo hadlay waxay yidhaahdeen khiyaano qaran ayuu galay waa in la soo xiraa ninkaasi hadda ogow bannaanbaxyadii etoobiya looga soo hor jeeday hal maamul goboleed oo ay ka dhaceen ma jirto oo xitaa magaalada muqdisho meel dhaabsiisan oo lagu qabtay ma jirto maamul goboleedyadoo dhan way ka aamuseen ilayn maamul goboleedoo dhan etoobiya ayay hoos tagaan haddii aad ogtahay hadii kaleba haddaba daawadayaal ceeb iyo fadeexad weyn ayaa maanta dhacday waxaana la yaab noqotay odayaashii taariikhda hayey ee etoobiya waxay tahay ogaa am xaara waxay tahay oromo yaqaanay ayaa meel soo fariistay oo maanta noo sheegaya in etoobiya ay walaalahooda saxda tahay islamarkaana aysan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo egibt ama masar ciidanka masar toddobaadyadana soo aadan way soo wajahan yihiin waxay tegi doonaan baay iyo bakool waxay tegi doonaan hiiraan waxay tegi doonaan gado toban kun oo askari ayaa la keeni doonaa qhuburo ciidan ayaa hadda waxay joogaan magaalada muqdisho militarigana qalabkoodii waa lasii diyaariyey oo laba diyaaradood oo muqdisho ka degaysa waad aragteen haddaba daawadayaal soomaali waxaad arki doontaan sannadkan meesha uu ku dhammaado meelo badan oo calanka soomaaliyeed laga dejiyey haddaba calanka somaliyeed meel uu saaran yah way yar tahaye oo dadku ay leeyihiin w a etobian etobiyaanan ah annaga soomaali manihi nalooma sheegi karo xasan shek maxmuud nooma taliyo qof hebel nooma taliyo soomaaliya waddadii naloo sheegaya annagoo yaryar ilaa in maantana nagula celcelinayo ee khariiradii etoobiya ay degsatay ayay ku jirtaa soomaaliya haddii aysan wada noqon kelinka lixaad qaybo badan oo ka mid a kelinka lixaad ayay noqon doontaa waa wax dhab ah ama ismaaweeli oo seexo oo islaantaada ag joog ama odaygaaga ag joogo ciyaalkaaga isaga dhex jir maxaa iiga galay ku dheh ama dibadahaas iska joogoo dheh adhiga dalka markan ku laabtaan dagaalami doonaa etoobiya go'aankeedii way dejisatay wayna fulinaysaa e waxa xanuunka badan waxay tahay oday waayo u joog ah oo leh aniga etoobiyan ayaan ahay etobiaan taageersanahay masar ima imaan karto balka war muuqaaladii hadda aan soo geliyey kuwoodii ugu dambeeyey waxaan kuu soo bandhigay nin dhallinyaro ah dabcan oo leh hiiran state ayaan madax ka ahay oo leh etoobia ayaan anagu jaar lanahay etobia wax nagala dhexeeyaan ee masar waxba nagalama dhexeeyaan hadda ogow etobiya ee masar maanta soomaaliya cid wax u haysa ma jirto oo lugooy aan ahayn masar toddobaadtii todobadii soomaaliya dagaalka iyadaa geliso way uga baxday halka ruushka uu kala doortay etoobia iyo soomaaliya uuna u go'ay dhinaca etoobia hadaba daawadayaal nidaamkii dowladnimada soomaaliya katar ayuu ku jiraa soomaaliya burburkeedii hadii ay ahayd etoobiana burburisay iyo wadan heblana burburiye hadda maamul goboleedyadii ayaa sii kala gogo'aya cabdicaiis xasan maxamed lafta gareen dad badan aa ku weeraray baraha bulshada oo yidhaahday waa nin qaa-inul wadan ah waa in lasoo qabtaa ninkan oo maxkamadaha la horgeeyaa waxaana la yihi nin kan isagaa banaanbaxa soo abaabulay laakin daawad dood kale oo taagan ayaa jirta iyaduna macquul gal a oo inaad ila qaadan doonto dabcan aanu malaynao aniga m daa ddreer koofur galbeed ma diaacao dad kale abiil gaara laakiin wixii aan xog ahaan u helay wainaan kula wadaaga adiga ayaa filtraysanaya oo wixii macquul aadanaadad badanoo reer koonfur galbeed a waxay leeyihiin koonfur galbeed dadka kasoo jeeda aaan buugga dahabka ugu qoran yihiin in xornimadii ay kaalin weyn ku leeyihiin dad badanoo reer koonfur galbeeda ayaa calanka baluuga ah usoo dhintay u dhaawacmay u gaajoobay dhibaato badan u wajahay waa sax dadkan odayaasha ah ee taariikhda haya waa la soo qasbay ee soomaaliyaee ogaada ma aha odayaal gurigooda iyagoo iska jooga yihi etoobiyan taageeraynaanawada marka etoobiya ayaa soo qhasabtay maamulkii ay hoostegayeen ayaa soo qasbay ee waxaa la leeyahay odayaashan marada maadaama ay ka dhacday sidaasi marada ha loogu celiyo waa wax dhici kara wararka qaar waxay leeyihiin dadkan waxaa loo qeybiyey dhaqaale yar waa dad masaakiin ah oo go'doon ku jira oo dhib badan u haysto muddo ka badan toban sanaay go'doon ku jiraan raashiin uma soo geli karo kiilada bariiska lacag badanaa laga siiyaa kiilada sokorta lacag badanaa laga siiyaa marka naftooda waxay ku ceshtaan haddayba helaan dhowr doolar dadkan banaankay u soo baxayaan haddaba arrintaasna way taagan tahay iyadana oo waa wax macquul ah in dadkan lasoo qasbay maxaa yeelay nin dhallinyaro oo anigii adiga kale ah ama gabar dhallinyaro ah waa habeen loo sheegi karaa oo la dhihi karaa etoobiya waa walaalaheen ee bannaanka soo istaag maxaa yeel taariikh badan annaga ma hayno laakiin odayaashii waayeelka ah ee ciriroobay inay yidhaahdaan etoobiya ayaan anagu nahay oo soomaaliya dhexdeeda ay ka yidhaahdaan oo ay ujoog ay yihiin oo dagaalkii yadi ay ka sheekeynayaan iyoii wax la aqbali karo inaysan ahayn qof kasta oo caqli leh wuu dareemi karaa daaqwadayaal ceeb iyo fadeexad weyn ayaa taagan ee qaabka ay wax ku socdaanna aad iyo aad ayaa dadka somaaliya ay ugu wada xumaadeen ee madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafte gareen ayaa laga dalbaday inuu arintan jawaab rasmiga ka soo bixiyo ama uu isberyeelo uu yidhaahdo maamulka deegaankaas anigu iga madax bannaan yahay iyagaa howshan qabsaday ama uu yidhaahdo anigaa si rasmiga etoobiyaan u ah oo etoobiya taageeray cid wax iga qaadi kartana ma jirto xitaa wararka qaar waxay leeyihiin cabdicaisr lafta gareen ma laha awood uu ku diido ama uu ku ogolaado rabitaanka etoobiya sababto ah etoobiya ayaaba ammaankiisa oo dhan ilaahay ka sukow mas-uulka ah marka taasna waa wax meesho ku jirta e maalmahana soo aadanna warar hoose oo warbaahinta hirka xogaha ay helayso waxa ay sheegayaan in bannaanbaxyo kuwan la mid a oo ka sii waaweyn ay ka dhici doonaan gado iyo hiiraan ee iyo sidoo kale labada shabeelle oo dad soomaaliyeed ay dhihi doonaan annaga etoobiyaanaan nahay xasan sheekh maxamuud nama xukumo abi axmeda annaga hoos tagna marka xaaladii aad bay qaraar u noqotay daawadayaal ee ceeb iyo fadeexad weyn ayaana taagan ceebtaasi iyo fadeexaddana waxa la garan karaa qof kastoo soomaali ah in midnimadii ummadda soomaaliyeed mar hore ay dhimatay in gobolgobolladii shanta calan la kala surtay ay sii kala go'ayaan islamarkaana magaalo kasta ay ku goodinayso in etoobiya ay ka mid noqonayaan etoobiya iyadaa gacanta ku haysa ilaahay ka sukow amniga koonfur galbeed soomaaliya qaybo badan oo ka mida gobolka gado oo jubbaland ka tirsan haddana waxay isku bilaarisay gobolka hiiraan oo wararkii aan idinkugu soo tabinay in waxgaradka beledweyne ay u yeeheen saraakiil etoobiyaana ay yidhaahdeen danaheenna ka shaqeeya wax allaala waxaad doontaan waan idinsiinaynaa etoobiya xaley war ay soo saartay waxay ku sheegtay in masar aysan soo geli karin soomaaliya iyagana ay tahay in lagala tashado haddii aatimis xitaa magaca laga bedelayo wadamada ka qaybgelaya dowladda soomaaliya aysan xor u ahayn oo iyagu ay mas-uuliyaddaasi qaadayaan fadeexad iyo ceeb weyn ayaa taageen daawadayaal e lama yaqaano xaalka iyo sida uu noqon doono laakiin qhatarta jirta aad bay usii xoogaysatay oo waxaad moodaa inay tahay qatar dadka ay u malayaan inay iska fudud tahay inta caqliga badan aan saaxiibka u ahayn ama aqoonta aan saaxiibka u ahayn dagaalkii todobaataniyo todobadii kusoo dhaawacmay ee hooyada ah ee askariyadda ahayd ama odayga ah ee askariga ahaa maanta marka loo daaro muuqaalka qof ku bannaanbaxaya xudur ee leh etoobiyaan ayaan ahay muxuu dareemi karaa wiilkii iyo gabadhii aabahood ku waayey dagaalkii todobaaantooadiaartii iyo dagaaladii laadakunxdii labadaun todobadii qaraaraa ee ka dhacay muqdisho iyo hareeraheedii gobollada dalka ee aabahiis ama hooyadiis ku waayey dagaaladaasi maanta marka la yidhaahdo meel ka mida soomaaliya dadka etoobiyaannimo ayay ku faanayaan oo way usoo bannaan baxeen maxay dareemi karaan waa su-aalaha isweydiinta mudan qof ehelkaaga ku dhinta dagaaladaasi ama toddobaatan iyo todobadii ha noqdo ama ha noqdo xdanafartii ama kii etoobiyanka ay dalka soo gelayeen xiligii cabdulaahi yuusuf allahunaxariisti ha noqoto marka daawadayaal xaalad khatar ah ayuu dalka ku jiraa khatartana aad bay usii xoogaysatay sida muuqata lama yaqaano halka xaalada ay ku biyo shuban doonta laakiin etoobiya way soo qalab qaadatay dad badan oo soomaaliyeedna waxay ku faani doonaan etoobiyaannimo waxayna xalay sheegtay dowladda etoobiya in dowladda muqdisho ka talisa gobolka banaadir meel dhaabsiisan oo ay ka taliso aysan jiren oo xitaa gobolka shabeellada hoose oo daris laah gobolka banaadir aysan imaan karin adigu sidee u aragtaa bannaanbaxa ka dhacay xudur iyo banaanbaxyada kale weli la qabanqaabinayo qaybta commintiga fikirkaaga saliimka ayaad nogu reebi kartaa waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed